كهلينا لبنا الريموت كهلينا وحواي وريكاري أرتي كاري لبنا الريموت كهلينا وحواي لبا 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 وحالك أنا حساب هيك ميزانية هذه ميزانية تصير ولا بقى جندوا وين تصير تعال ربنا إن لا يحوى حساب هيك ميزانية xilibaano ku sigtay inay isku gacan qaadaan kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiye Aadan Madobe oo diiday inuu qabto muushin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh xilibaanada muushinka waday oo sheegay in si kasta loo fasaxay xilibaano badan si muushinka loo fashiliyo iyo xisaga taagan Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay xilibaano ayaa ku sigtay inay isku gacan qaadaan kulankii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho xilibaanadan qaarkood ayaa dood culus ka keenay hanaanka maamul ee gudoonka iyo in uu baaqday kulankii maanta marka la fiiriyo ajendaha ay rabeen in laga doodo xilibaanada iyagoo ku eedeeyay Aadan Madobe inuu afduubtay baarlamaankii isla markaana ay hadda u muuqato in dood weyn oo culus uu ka taagan yahay kulankaas iyo sida loo maareeyay xilibaanada qaarkood oo dood culus meesha ku yeesha ayaa soo bandhigay sida ay uga soo horjeedaan talaabada la qaaday waxaana halkaasi ku sigtay gacankaada lix mari gaaray mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu si uga soo horjeeda habka maamul iyo xukun ee Aadan Madobe u wajahayo baarlamaanka Soomaaliya xilibaano badan ayaa la sheegay in kulankaas ay dhunteen markii xaaladdu ay sii cuslaatay ayna golaha muushinno isba joog ay keeneen xilibaano ka tirsan baarlamaanka taasoo keentay in inta badan kulankii maanta uusan ku soo dhamaan jawi nabdoon marka la fiiriyo talaabooyinka la qaaday iyo sida loo marin habaabiyay arinta ka taagan baarlamaanka haddaba maxaa looga hadlay kulankii maanta ee xilibaanada golaha shacabka maxayse ahayd dooda ugu weyn ee ka taagan ee hoolka fadhiyada baarlamaanka ee Villa Hargeysa xilibaanada golaha shacabka ayaa maanta isniin ah ku yeeshay xaruntooda mid ka mid ah kulamadooda aan caadiga ahayn gudoonka golaha shacabka ayaa xilibaanada ku wareejiyay in uu ama ku wargeliyay inuu jiro kulanka maanta waxaana si weyn looga dooday akhrinta koowaad sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed akhrinta koowaad sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barkacyaasha iyo sidoo kale in la qaybiyo warbixinta akhrinta labaad xisaab xirka miisaaniyadda 2022 in sharciyeedka dib u eegis sharciga la dagaalanka burcad badeed iyadoo xilibaanada qaarkoodna ay code of order qaateen kaasoo ah in lagu daro ajendaha ka doodista muushinno culus oo golaha horyaalla kaasoo looga arinsanayo hanaanka siyaasadeed ee wadanka iyo sida dowladnimadii Soomaaliyeed ee u majaxaabiyeen Aadan Madobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dooda culus iyo gacan ka hadallo ayaana hareeyay kulankii maanta golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho iyadoo xilibaanada qaarkoodna ay si weyn uga soo horjeesteen habka maamul ee gudoonka oo muuqata in awooddii baarlamaanka u gacan geliyay Villa Soomaaliya dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa diiday inuu qabto muushin culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilibaanadu ay si weyn uga soo horjeeseen boobka madaxweynuhu ku wado dastuurka dalka iyo inuu rabo in awood maamul dalkan uu ku yeesho tira ka badan 100 xilibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gudbiyay muushin culus oo ka dhana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taasoo ay ogaan doonayaan inuu kala garan waayo awooddiisa iyo midda baarlamaanka waxayna ku eedeeyeen in boob qaawan lagu wado dastuurka dalka iyagoo dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo guddiga dhameystiraya dastuurka oo ay sheegeen in saameyn ay ku yeelatay madaxtooyada qaranka xilibaanadan ayaa muushin culus ka keenay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dalka awoodiisa oo dhan isku soo koobay kuna eedeeyeen inuu iska iloobi wax walba oo nidaamka awood qaybsiga dalka marka la fiiriyo talaabooyinka uu qaadayo iyo sida uu u maareynayo awoodaha baarlamaanka oo u muuqda inuu isagu aad u yasayo awoodda baarlamaanka
حلبان دا قاركو دا يا قبا ارقتيا ان حسن شيخ محمود دوشو كو قاتي دمان دولة ديو ايديل من مدحوين رئيس الوزاري قلو وزير يا برلمان وحيو رنا يساقو اسكو يهي تاسو دو دو وين قبان اي تهي ان ميش لغا اريو حسن شيخ محمود بل سيحوغو هوسي او هلا يردان كوراركا وحي شيغيان ان قدوميها قلها شعب كي برلمان كسماريا آدن محمد نور آدن مدوبي وسيعادو ديودين وقبتو موشين كرانا مدحويني حسن شيخ محمود آدن مدوبي ايا لغا سعوكتي ان صوبتو اوين وديوداي تهي ان حلقان ايسان سورة قلهين موشين لغا كينو مدحوينها سيوال بنا هولي ايسان دعين مدحويني موشين لغا كيني او حلقا لغا قادي تن يدرد نمدع عسرقا هي فدرالكا وحين حلبانادو ايو شاگين ان ايسان اقبالينين موشينكان لالاقبتو ايغو شاگي ان هدي لديدو او برلمانكو موشينكين دونو اسلو قدونكا برلمانكا بل سيادن مدوبا ايه هوسكا ديگي ورقد دي موشينكا يكو سيحنا ايان بقولكا حلبان وحونا سيعدو شاگي ان ايسان جرين سواب قولها لو هرگي يو موشينكا نمدحوينها يدو دالكو و هدوكو جرو حالات دقال مرحالات سوكا بشدقا له اي نو موقاتوين حسن يدو لديسو هولا بدان اي قبتين واسدا مسر ادن مدوبه وكو دو ديو حلبانه دا موشينكا ودا ايا شاگي ان سيكا سالو فسحاي حلبانه بدان سي موشينكا لو فشليو وحيناكو ايدا ايان قدوميها قولها شعبك اي برلمان كسماليا ان دو دي حلبانه دا او سعوتا او سيكا سالو فسحاي حلبانه بدان او غاركود كترسان قولها حكومة دا وحينا شاگين ان قرشها او اينا قدومكو يهي فشلين تا موشينكا مدحوينها سيان عدلو قادين وحينا باق لير او جيديين حلبانه دا اينا كتشتان هبك مامولك قدومكا لونا باهن يهي ان ديبو يغس لغو سمعيو ادن مدوبي يغو كحيغين ندي ساوكو فشلمي هوليه شاقو اي برلمانكا سيدا هدالكا يوديغين كولان كي ماان تا ايا لشيغين اجندها ويكو فرمين حلبانا بدن بالسي قيبتي دنبي اي كولان كا اي دونتين انت بدن حلبانو قاركودنا سيكاس لو فسحي تاسو اجندها وويني لغلي يهي وها فشلين تا اسكو دايغا موشين كرنا مدحويني حسن شيخ محمود واسيدا يكو دو ديان قار كميداه مدنيا شوادا موشين كا علوس ودمينتينا حيسد علو سياكة تاغن فيلا سماليا وحانا مركلة سوحو قيستي موشينا دا كدنكا مدحتو يدا اي برلمانكا حلي لغو ايدين ايو حسن شيخ محمود يدولة ديسا كوحد قدب دنكا ودا برلمانكا يين مدحوينوه ودون ايو ان سياء دقدقاه لومل مريو تصوركا اساقو كسودا سن ايا قضبا ود سين ايا مدحويني ميشنا كسار يرهز الوزاري كينا ينا مدحويني كوحيين تاسو وحيبها اويني ميش حسن ايا اسكو دي ياقن عينتا حلبانا دا وحانا كل ما ان كلا جوكس لهاينا او كلا يلان ايا حرونتا مدحتو يدا حمناها معارض كاكوا وميزان كا علوس سيهي هوسو قدقان سامينتا موشينكا اساقا كدنكا صاحب يالو انقا انتا وراركي يقودن بي حالات دا بيلا سماريا تانيو كلان دنبه نبت قليو